munaasabadan ayaa ahayd mid ay ardayda iyo macallimiinta dugsiga boardingka ee Burco Academy ay ku soo dhaweynayeen isla markaana ay ku maamuusayeen injineer Cabdiraxmaan Xasan Khaliife oo ahaa aasaasihii dugsiga boardingka ee Burco Academy. ardayda dugsiga ayaa munaasabadan soo qaban qaabiyay waxayna ka qabsoontay hoolka dugsigaasi. waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeediyay qaar ka mid ah ardaydii munaasabadan soo agaasimay iyagoona u mahadnaqay aasaasaha xaruntan oo ay sheegeen inaanay u suurta galeen inay helaan waxbarasho tayo sare leh isaga la'aantii. The reason we made this party as students and teachers, our respectful engineer came from USA, Engineer Cabdiraxmaan Xasan Khaliife. He's one of the people who came up with the idea and action to build this school. He's one of the people who allowed us to come here, after Allah, to learn new teachers, new students, and new language which I'm speaking right now. To thank our engineer Abdurrahman. So thank you for giving us the opportunity and the chance to go. Thank you for being our side. Thank you for preparing us for a better future. Dear Abdurrahman, your inspired words have made difference in our life. Thanks for making me what I am today. This has been challenging time and I appreciate you so much. You have no idea how much your help has meant for all the little and big ways you have pitched in thanks. There was nothing random about your act of kindness. Thank you for all you have done. I can never thank you enough, but this is starting. You always know how to make life better for everyone. I can't possibly repay you. You are always so helpful. maantii salaam wacan hadii aan sifeeyoon hadalkayga saafana salaantayda koobaad injineer sareeyo salaan guurtideedii Cabdiraxmaan bal naga hoob garashana sid weeyaan ina siiyo eebuhu adigoon sagsaagayn ilaahayna sokadii adigaana siiyo cilmi nagu yaboohee maanta aad arkaysaa midho aad sugaysiyo hoobaan bislaatiyo ardaydaad ku tacabtee xamdi eebbe weeyaan anagoo nu kala harin ardaydan afkoodii aan eegan qaabilay waxaan ku xambaarnay duco aan hadhaynin cadawga ama cilbaxo iskuulkeenu waa nuur sharaftiisu waa diin cilmigeyn ku faanaa mana odhan odhaahda ee weyn arkaynaa annaguna dadaal iyo dayaxaan ku soconaa oo waan sarreynay eeba. This is Noura. I am one of the students in this academy. I would like to welcome His Excellency Mr. Abdurrahman, the creator of this school. Another hand, I'm going to thank my dear principal, my teachers, my siblings, and the guests in the party. After that, Burco Academy is the best school in this region. It has a high experience teachers, teachers, equivalent equipment, and good students. Those are eager to learn to become a scholar and the leader of the future. Day after day, our school has become great, and after years, it will become the highest school in the continent. This school is the grace from Allah, and we must thank to our Lord for His mercy. I'd like to thank Abdurrahman and Aisha and other members of the school and for putting money toward giving us an education and a better future, so we could help our people in the future. I would like to thank Nadine, Mahmoud, and all of the other teachers and students for keeping the school alive, providing education, entertainment, and making this school an amazing place to be in. Without all of you, this place wouldn't be as wonderful as it is now. Being able to help people with your own skill takes a lot of courage to stand up against the injustice and create a solution. So once again, thank you so much. Without you, this school wouldn't be possible. I like this school. We want this school. I want this school. I like him, Principal Nadine. We like him so much. I like Sita Mahmoud. We like him so much. I like Engineer Abdurrahman. We like him, Engineer Abdurrahman. Let's all say yes. My mother told me this is school. It's so sweet, and I know that. My mom told me this is school. It's so sweet, and I know that. If boy or girl say I hate this school, don't talk to him, don't ask him. Don't talk to him, don't ask him. maamulaha dugsiga iyo deeqa weydaar oo kamid ah waalidiinta ay ardaydu u dhigata dugsigani ayaa iyaguna soo dhaweeyay injineer Cabdiraxmaan. Well, I want to thank you all for preparing us with this wonderful party. I want to welcome all of our parents, and I want to particularly say thank you to Abdurrahman for supporting us, for being there. It's always a pleasure working with you.
And for the students, I want to say I'm extremely proud of you. Whether you have only been here for a month or whether you have been here since 2 years, I can see your growth and I hope that you will continue. ardayda dhigata aad iyo aad qiimo leedahay weeyaan cabdiraxmaan waan ku mahad celinaynaa waxaan ku leenahay khayr iyo baraka Allah ku siiyo miisaadka xasanaadkana Allah kuugu daro waayo maamulkiinaas soo hindisay in ay iskuulkan burca ka dhiman burca ka sameeyaan runtii abaal weyn baan ugu leedihiin anagoo ah hooyooyinka gobolka Togdheer iyo caruurtooda rasho fiican ayaa laga bartaa burca academy arday fiican ayaa ku jirta aad iyo aad baan cabdiraxmaan kuugu ducaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba khayr iyo baraka Allah ku siiyaan ku leenahay adiga iyo ragga kulkiinka iyo inanta idin kula jirta maamulka naadiin mooyeen maxay tolay caasha iyana waxaan leenahay caashana aad baad u mahadsan tahay iskuulkan runtii wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aad u ballaaran ardaydayadii sanadka ku jirtay iyo tii labada sano ku jirtay iyo kii saddexda sanadood ku soconayaanba waxa la yiri in wixii arkaan ba ilka gooyaan waad u jeedeen say Ingiriisiga ugu hadlayeen siday quraanka u akhriyeen sida xadsaanta u akhriyeen waxa la yiri barbarkay ka baxdo waa bakeela qadam waxaan qabaa ardayda burca academy dhinac walba inay ka buuxdo ma sha Allah tabaarakallah oo maanta wuxuu dhimanay aanay jirin injineer Cabdiraxmaan Xasan Khaliifa oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ardayda iyo macallimiinta. First of all, I want to thank everybody for this beautiful welcoming party. It's really great. It's not something that I expected. Nadine set me up. She told me I'm going to go in for a question and answer, and I expected you to ask me questions. I didn't expect to have a party, so thank you very much. I really appreciate it. I want to especially thank the girls, what they did. It looks like this is a girls' party and plan. I don't see any boys involved in here, so thank you very much. I really appreciate that. markii ay munaasabadaasi soo dhamaatay ayaa waxa uu injineer Cabdiraxmaan nooga warramay sida ay ku timi aasaaska dugsigan iyo haatan halka uu marayo. waxaan arkay xaaladdu say tahay iyo ciyalka waxa haysta iyo tacliin darada haysata marhiimada weyn runtii markaas ay gashay saan u qaban lahaa soo tar lahaa ciyalka u baran lahaa in doonana way qaadatay intii aanu isku heli lahayn qolooyinka kale aan isugu iman lahayn himilada ugu horreysay ma Burca Academy ma ahayn waayo waxyaabo badan meelo badan la soo martay waxyaabo badan isku soo daynay akhiiran markii ugu dambeysay waxaan u galnay inaan Burca Academy sameeyno waa shaqo xoog la naga gashay iyo waqti badan iskuulku waa wuxuu leeyahay plan buu leeyahay marka aan ognahay inaan iskuulka markii wada sameyn karaynin marka ujeedada hore marka waxa idin lagu sameeyo iskuul dugsiga sare kaliya hasaate markaan aragnay ardaydiisay tahay mustawagoodu suu yahay si Ingiriisiga tahay si wax loo qabsan karaynin ayaanu garanay inaan 2 sanadood ku darno ka hooseeya ka 7aad iyo ka 8aad si u soo diyaar garoobaan laba soo diyaar gareeyo oo markay galaan dugsiga sare ayagoo diyaar oo wixii garanaya u soo galaan halkaas ka bilaabantay isla markaa waxay noqotay ardaydii la keenayay sidii loo kabcin lahaa ama dhaqan ahaan ama tacliin ahaan in aanu markii wixii la wada qaadan karayna marba sanadkiiba 50 qof ilaa meelaha la qaato markii ugu horeysay imi 2016kii aan halkan imi waxa joogay 40 kids ilaa 40 qof baa joogay labadii markii jireen baan ugu soo noqday hawaan Nadine baan markaa runtii waxaan iga yaabiyay carruurta soo qaylinayso buuqayso ay meesha u jiirayso wax ka soo sameynayaan marna Nadine ma koonan jiray maxaa dhacay war habin maxaa carruurtana behave garin laadahay aan kala tahay waxay aragtay in yar oo soo baxay. Do you remember who it was? The guy who picked up the paper? I'm telling that story. I have no idea. In yar oo soo baxay oo warqad waxay aragtay runtii laba week hor bay waxa ku tidhi ordo xashiishka ka guuray iskuulka hortiisa markay soo baxeen bay ku soo noqdeen misana xashiish bay iskuulka hortiisa xashiish bay noo ka buuxay way ma arkan iyagu waxay xashiish yihiin laba week kadib bay anagoo sheekaysan noocanka ku leeyahay ayaa aragtay mid roon soo baxay warqad qaado xashiish ku ridaya mas'uuliyadda taasay ugu filan bay waxaan qabanayo dhan taas oo dhan taasoo ku tusaysan ciyalka ay hagaageen soo kordhayaan ma aha in tacliin la baro kaliya ma aha waa dhaqankii iyo diinteena soo ku sheegayso nadaafaddu waa nisful iimaan weeyaan marka haddii nadiif ahayn oo nadaafadaad meesha ku noolayd nadiif ahayn oo aadan tacliintaada aan garanayn wuxuu isku hagaagi maayaan marka plan dheer oo caynkaas in konto qof markiiba la qaado la tababaro hadda kuwaas ay kuwa yaryar baraan caynkaas ahayd alxamdulillah waxaan maraynaa sanadkii saddexaad marka grade 9 and form 1 I think form 1 ma tirada maranaya form 1 kii weeyaan kuwa imika jooga and they sida uga muuqatana waxbay baraan ciyalka ka yaryar waxbay taraan hablayeenna baba
waxa kale oo meesha jirta annagu wax faa'iido iskuulka nagu jirta ma jirto iskuulka iskuul khayriya lacag naga gashay wax naga soo baxdaa ma jiraan maadaama aynka tahay waxaan also aan rabnaa inaan ciyaalka barno si dadka wax loo bari lahaa si dadka wax loo tari lahaa adigu hadii jeer naftaada ka fikireen oo aan odhanayn maxaan helayaa anigu